markaa waxay sheeganayaan gobolkii Togdheer oo dhan, Togdheer bay sheeganayaan iyo Salaak, Aynaba iyo Oog bay sheeganayaan iyo Sool iyo Sool oo dhan. Marka iyaga dagaalka wadeen hadhowr waxa sheegan doonaa markay intaas ay u soo gashada Soomaalo dhan baanu caasimad ka dhiganayo Soomaalanu soo xoreeyna waxna caasa. Horta waa nimo hamigoodu iyo aytaalkoodu aan isba lahaynba. Waa nimanka caasimada Soomaaliyeed la ascaanoodo Soomaaliland nabadaysay oo dhistay la doonayo kule caasimada Soomaaliyeed baan halkii keenayo Puntland la tartamayo oo Xamar la tartamayo waxayna shaqo ku lahayn oo aytaalkooda iyo mid talabaad mid baan ku sheegay xagga macdanta iyo shidaalka laga sheekeynayo. Marka Cidruso shidaalka aan taariikhaaga sheekeynayo. Aan ku siinayaa haddii marka ay yiraahdaan anagu deegaanada aan ka degno Sanaag, Sool iyo Togdheer oo Cayn ah, deegaanada aan ka degno kaliya aan ku egnahay hadday dhahaan Cabdisaaq oo Balqis soo qabo Balqis. Maya waan soo qabanay. Inta hadday dhahaan oo ay dhahaan anagu deegaamada aan ka degno saddexdaas gobol baan Soomaaliyeey ku egnahay. So okay ma adi raali ma ku noqonaysa? Eeg haddaan markaa idhaha Itoobiyaan ba deegaana ka tegay, haddaan idhaha deegaanada ka tegay Itoobiyaan la go'aya, horta wax macquul iyo wax aan aqli galayn ba jira. Laascaaro cid ku haysataa ma jirto, deyr baan xitaa ka dhisi karnaa. Laakiinse ninaad Sool iyo Salaag aad sheegato hortaas su'aal baan ku weydiinaya walaalahu. Horta mid kale aan ku sheegay Cabdirasaaqow, macallinta ku sheegay sugad ana su'aashi kamaan jawaabi. Hadday ku dhahaan inta aan ka degno Sool inta moodanayaanba waanima Soomaali Ingiriis ka saaray weyaan walaal iirakaad waxaan rabnaa inaan dhiig dambe dhalinyaro dambe oo Soomaaliyeed isku dhammaan wax macno darra ay isugu dhammaan. Hadday dhahaan saddexdaas gobol intaan ka degno baan ku egnahay, ma ku raali gelinaysaa arrintaas? Horta mid baa jirta walaalo, waa niman aaminsan inay Ingiriis iyo ay Turkiga baa ka saaray ele oo orka aruha. Marka horta taasi kolley nabadda mar walba naas la dhugalo oo colaaday waxba tarmayso. Kolley dadkuna way soo waayay arki doonaan, cud walbaba iyadaa iska soo waayay arki doonta. Kolley waxaanaba iska dhammaan doonaa, wax saw si soconaya maaho, been walba la isku sheegaa iyadaa soo xidhi doonta. Laakiin mid kale ku sheegaya macdanta shidaalka ku sheegaya waa shay lagu dagaal geliyo gumaystuhu uu keenay, iyo dabeedna waxaa dhacday imika loo buurada waaweyn oo ayaa jira buur halkalo, dabeedna ninbaa wuxuu sameyn jiray 300 oo jerikaan buu kurka jari jiray iyadoon dagaalba jirin. Dabeedna markaasuu baalaan cagafta silsilada muxuu ahaa baasha girirtada cagafta oo bir aada u dhubuc dheer ayuu dabeedna toosiyey, wuxuu ka dhigay 300 sabaradood. Dabeedna maxaad ku falaysaa markii waa psychologically buurahan baynu markaan ku dagaalano aynu macdinta guranana. Marka qofkii wuxuu gelaya isagoo macdin baad guranaysaa isle galgalana way ka dhacday. Ma jeertan baa guraray buu yidhi ninkii Atom buuraheena dahabka. Dabeedna way galeen ilaa Al-Shabaab bay laimka joogta. Marka nimkan garaadkuna wuxuu leeyahay shidaalkaygii baa lagu socdaa oo wax lagu dagaal gelinayo dadka masaakiinta ah oo gumaystuhuwaad mahadsan tahay. Marka shidaalka maxaa intoodu dhigay marka taas isweydiinadi may horta shidaal inuu meesha ku jiro waa jirtaa. Nugaal Valley shidaal uu ku jiraa holhol baa kamid ah, laakiin shidaalkaas waxaa ka muhiimsan dadku ma dagaal gelayaan. Haddaan shidaal loo sheegin iyo in marka waxaan la riixo aan mucadan iyo nimcan la jaqin ma dagaal gelaysa. Aad baa umaasanta Balqiis baan siinaya, waa umaasan tahay aan ka wada shaqeyno inaan dhalinyaro Soomaaliyeed aysan mar dambe nooga dhimanin macallaan. 3,000 oo dhalinyaro baa naga dhimatay, 3,000 waa naafo, hooyooyin Soomaaliyeed baa maaragtay ku gablamay. Markii calood colaad dambe oo dad Soomaaliyeed ay seekaya dhintaan siyaabo kale aan wada hadalno, wada hadal wax walba aan ku dhamaysano, laakiin colaad dambe iyo sawiraan. Balqiis soo dhow, aad baa umaasan tahay Cidilo. Thank you very much. Salaam alaykum. So Cabdisaaq, hadda wax yar baan dhigay, hadda saa u hadlina walaal. It's nice, ma garatay, it would be the ideal, lakin I don't think dadku maarta hadisu u hadlay iyo dad badan oo regionkaas kiri oo Soomaaliland sheeganaya say u hadlayaan
ده وقت دجال رب ما قالت ده دجال رب أنا معها مساكين مساكين السجدي قالوا ده هو ولا هلو عن لايف إلى علينا no they want fight and فكر كذا كجراني سهاد مركولي هي ده كان ومساكين basically ده كل أسعار ده property بواحد and actually أنا مركا أن هري ما ده كان لحظة first when I came across it it's very clear this is a community or لقدا دعيتي ده كان it's your property. The land and the people are your property. And almost, well, I think that they were colonizers. They colonized Africa, so they were not there. We had Louis African. They think as well. My thinker is Karan. Why not? Well, low IQ. So because of their low IQ, African, I like to think about so African, come on, come please me my freedom. Maybe you can not have it. Please enslave me more. But you come clearly in Mokta. So had the I think Karfodo had it. It's very extreme ideology. They don't believe. They don't believe. We don't want to be part of you. Think. Oh no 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 no. That's why Malik is a guru. We report to him because my had the fear. Ban Balosh, Salid Bal, Hamishita. Because that is the only way they will fight. Mokta. Because Kafka had any SSS thing. Maaha, they don't need oil to fight. Mokta. They don't want to be part of you. What a man is saying, like he is one of those, you know, what the mother and children know, haka da'a badana, niman ex, ex, nila, it's kanna'a de mokte. Or, kudlahaya, if I can't have you, nobody can. Magarate, na'ya badana sa'a si kuddilaan. Because we're here, hadana anika adhani, de mo ku ogalankara, nin kalat. Mahu malisa ilaha yinu, iska da'a da'a si, gabadiba ilaha yinu sa'u abure mokte. Her freedom of thought, her choice, buha ka'abay. So, anu hadihila, this is the reality, the majority of what we do. So, hadana kan da'gal so, adhan. Da'gal wala si, da'gal. And it has to be bigger and greater than the last one. And I would say this one, why do we have gay sataga? Why do we have last anod lagasaro? Why do we call the taga? Magarate. Why do we call the hugul busokapta? Well, I had that month last anod so then. Well, I have a fickle succession or number. You know, Quran can I wish you the high. Sometimes, وحن إني تهذق هذا لكن وحنا أكسم فون قنكر. So really الباقي هذه ما أنت يقو تي خرة. You know they're so fortunate that there is God. It's not every day that you get a neighbor like that. You know they're also so kind. Who addish or stalis kebabis or masajidis kebabis or شعب كيس. You know all of the oppression. Or حضرس كا أمان سكاسيني كده ولالو. وحي ويد أنا أمان. It's not every neighbor that you get that from. أنت عسه هلان أنت عسنا ما كمان. They cannot even accept us. So عندي لها. Had the second transgression they can again wa gurigooda inuu gala ma garatay ma aha gurigi kaliya la ka saar markaan wa inuu gurigooda gala wa inuu leaderkooda la soo qabta wa inay section siniska marka ku dhimataa dawladda Soomaaliya waa inay halka soo kasha albaabka soo loo furitaas waa inay qaadataa it has to end all forms of secessionism hadii kala wadankan dawladda ma jirto halka saa loo kaliya ma garatay anuu SSC waxaan leeyahay wa inay meesha wax ka bartaan dawladda hadii salmaanta oo askar keenay oo region kaas oo dhanba gacanta ku soo qabaneen day waxa in rustay ba wadan Soomaali ma jiro magaratay dagaalkiin gareeya ku soo dhaawaca Muuse Biix wixii maartay aggression uu soo sameeyay soo kaxeeyo xabsiga international community ga la geeyay so I would say this time ar wallahi billahi dad chaq soo dhahan waa in tuulooyinkooda iyo magaalooyinkooda xoog lagu soo qabtaan that is what I say iska dhaafa masakiintan yaa masaada masakiin laga dhigaya sid maalinta maxabiisada loo hayo kuwa kala dhana waa la soo qabay this time leaderkaaga waa lagu that's what I say no all of this nice talk not nice talk fahmi ya maam dadku dhahaya dagaalkii shalay aan ku gardarnaa oo khalad aan ka galay second round ba kugu soo sameey so this time is no nice talk this time you have to take the water and you have to show feed that you inflict is one that will never consider to come to your house again may horta balqiis yani mark intaan soo gelmo waxaan dagaalka hadduu dhaco een oo Muuse soo qaado tii ku dhacday hadda ka hor laba jibaarkeed baa ku dhacaysa hadalkaas maadan ogeyn markaan lahaa tan kale waxa jirta wajadilhum billatihi ahsan rag baa hoos fadhiya maxamed cilmi iyo nin fawzi la yiraahday rag adag oo hadal adag ku hadla laakiin anuu waxaan isku dayay inaan ay druus madama uu yiri dhul ballaarsi bay wadaan xogaa la yaab bay ugu noqotay dhul ballaarsi bay wadaan markuu yiri la yaab bay xogaa ugu noqotay marka inaan weydiiyo dhaho dhulka ay u socdaan waa xagma burcay u socdaan ma waxay u socdaan sheekh iyo barbare iyo hargeysa u socdaan een xataa waxaan soo qaado lahaa ciidan jabay asagoo wuxuu leeyahay ma jabin ciidanku oo ogbay difaac kaga jiray no problem laakiin ogti laftirkeedii ma aanay gelin oo dagaalku ma aanay gelin mox wax ka istaageen marka anyway waa dood dheer waa runta laakiin waxaan isku dayay inaan Idrus iyo dadka lamidka aan u sheego
inay macna darrad tahay in dhalinyaro Soomaaliyeed ay isku dhamaadaan oo isku dhintaan inay macna darrad tahay fikirkaasna ay ka haraan yoocada iyo garowga inaad u sheegtid baaba loo baahan yahay walaal come on waa sida waweyn moqtaa saudi ka seenaad u hadda maanta u sheegtid wixii soo dhac waa u jeednay khaladka isoo galan waa u jeednay oo la iska cafiye waa u jeednay waaba maxay maanta adiga inaad sheegtid qofkaas walaalow khaladka maanta dadka ku soo saaray Hadii aad wamaa samantahay walaal maatadoodii baa lagu dul diriray marka waxyaabo badan laftigeygu inaan qiimeynaa fiican laakiin waxa xaqiiqa ah oo Balqiis ku raacsanahay hadii Muuse uu dagaal ku soo qaado dadkaas dhulkooda jooga oo uu ku soo gardaroodo inay dhacayso tii dhacday laba jibaarkii sidaas haddan uga hadlaynay tii hore xataa online oo dadkan dhulkooda uga baxa oo ummadu dhan ay abinaysay ogeyd walaal dadka dhulkooda uga baxa tii ka dhacdayna waa la yaab marka inahow Balqiis ay walaal waa maasantahay annaga hadal jiceel nagama ah laakiin waxaan raadinaynaa maslaxad guud oo dadkii Soomaaliyeed raadinaya laakiin runtii ma muuqato marka waa maasantahay Balqiis ay walaal aad baan kaaga mahadcelinaya waxaan siinayaa geeljire waan soo xirayaa insha Allah mar dhow iyo daahir adrasaa ah Suhayb sorry Suhayb Suhayb soo dhow Suhayb ah walaal aad baan maasantahay walaal bismillaah marka waxaan horta hadalka ma badinayo laakiin waxaan u aaminsanahay in waxa ka jira masaarad inay halis weyn ku tahay Soomaaliland marka waxaan aaminsanahay Soomaaliland inay soo xidho ay soo dhameystirto assalaamu alaykum marka seebay khatar ugu tahay marka bal halka noosha wallahi waxaan aaminsanahay jiritaanka Soomaaliland inay khatar ku tahay marka halka seebay ugu tahay marka waa meel cadaw Soomaaliland soo maray oo gartid marka waxa leedahay adigu marka waxaad aaminsantahay dagaalkan inuu dhaco 100% marka hadii Suhayb walaal dagaalkaas Soomaalidu dhan way daawaneysay life buu ahaa waxaan maraynaa modern technology aan maraynaa waa la duubay xataa soo dhacaya la duubay yaani hadii tii oo kala dhacda ka warantii goojada ka dhacday oo kala haday dhacdo oo haddana dhibkaas oo kale uu ku soo Soomaaliya soo gaaro haddana ma sii wadaysan dagaalkaas wax walba waa approachka Soomaaliya marka hore approachkeeda khalad buu ahaa waxay ku difaacday dib istaag dibtay dhowritaan bay u jirtay maata ilaalin bay u jirtay laakiin waxaan aaminsanahay tani halis bay ku tahay Soomaaliland meel Soomaaliland dhayso SSC waxa ka jirta ugu dhaqsay badanayso marka hadday laascaanood ay qabsato ma helaysaa aqoonsi laan waxay doonin xad waa laga wada hadlo laakiin waxa ka jira imika halis bay ku tahay hadda laascaanood dadkeedii baa jooga ummadeedii baa ku nool waa nabad hadda maal waxaan daawanaa dhismayaal iyo iskuuladii la dayac tirayo oo la furay oo yacni dadkeedu ay si nabada ku joogaan marka seebay khatar ugu tahay Soomaaliland bal walaalow noo sharax bal halkaas see khatar waxaad leedahay lascaano oon Soomaaliland gacanta ku haynin aqoonsi ma helayso Soomaaliland misaasad ka wadaa mise wax leedahay amni ahaan bay khatar ugu tahay may walaalow aqoonsi kama hadlayo aqoonsigu waa beej kale jiritaanka Soomaaliland bay halis ku tahay walaalo waa meel ay dhibaato badan Soomaaliland uga iman karayso Soomaaliland xuduudda intayna joogin waa inta halis uu soo dhawdo marka Soomaaliland ciidamadeedu way halka u dhameysay xuduudada soo u dhaqsiyo marka dagaalka Cabdisaaq xuduudda aad ka shakinaysaa maxay tahay Suhayb xuduudda ay adduunku aqoonsan tahay Soomaaliland leedahay ma sheegi kartaa Google ka ka raalo Google-ka Google ma bixiyo it does not exist ma bixiyo sabadi wax la yiraahdo Soomaaliland oo international law personality ma bixiyo sabab ku qoro Soomaaliland ma beego in intellectual iska dhig waxaan ka hadlayaa international law personality ma leedahay Soomaaliland ma leh
it does not exist. ما بس عرال تاس تاد دوت كم تاجنا عالم كم أكون سنة. ميدو وحكرت جايا. Somaliland independent state of borderland. نعم بكيلين كذا عبدت كله نعم بكيلين. هاي واحد نفس السير نوع إنه نعم. مركو حنفهم لا أحي وحنفهم محمد بوحان روا محمد اسمع محمد علمي ما السين يا فهلا هذا محمد أدرس كوبي اللي بدك. ما يصير إيه محمد لا سعنو كيميت ما يس بو عمو كيميت لولكا وانا هلا عنو انا كوري انا منانت ربع عامي سنة عنو ما يبقى بكسينة اعلام بكسينة ارتو ما يبقى عنو دس كان بغر خودينا هاي ما ايه كادي كادي قيل جيرو مش اللي قبيالات بقلو هاي هاي ما ايه ايه كادي وحير خل دقيقة ما قبيالات مرهبنا بقليالات مرهبنا وحارما حتى محا قبيالات لا مرهب ربع مش سكود لي مركر نعبا عنو مدح رواي مو عمد بو حان ربع هل سؤالين اديو فهلا هو ضن كسينة يا مركز كنت بان بس عرالة ده تكلها صوتها ده كذا كلا قوم بأم لين يعني وقت الدبي إيه نقطة بس عرالة محمد هل دقيقة هكوب أنا جوب هذا ولا إن ولالك هاد هل اللي سهيب وحتاجي هاي إن لاس عنوض هلس بين نقط ولالك كهري وأصنع نكلي له هذا أيدروس نوحلي هاد دول بلارس بعد ود هل دقيقة ما دول بلارس بعد ود ده محمد هو تبضن الصومالي هل كان كجرة وكان نوعه ما دول بلارس بعد ود ده سيد حالي سوغو نقطين سومالي لان سيد حالي سوغو نقطين بل هل دقيقو اما لابا دقيقو كدو الاستاق لابا دا سوال لول بلارس إناد ودان إناد حالي سكوتيهن سومالي لان دول الاستاق هلتا ساحب كين جيجري واسلامي يعني انا كورنا نواقح ما يارسلو لي بغر كيين وايه وينو مثلا لكن دمرو بغر مصطفى جيجري رالي هاو انترون بانكير كير داعيا حال قادو هلتا هلتا انا وحاك abtsago yes adan dul braasirno de waan garan karaa yararka wax loo sheekaya ciidamadii baa la soo saaray de waa iska aqli waxa la idin taqanaa in raalina ka hada cid kama wado abtsago waxa la yiri arabta tirada beenta waxa alifa dajjal qofka beenta badan beenaala unde beenta waxa alifa qof dajjala oo beena was ama beenaala waxaan rumaysta qof aqli laawa ah oo miskiin caaman aqli leh marka yararka wax loo sheekay ciidamada la soo saaray misna wuxuu ku leeyahay haa guutooyin baa leh misna wuxuu jaamacadda baa wuxuu yiri mid oo wareesanay oo 200 tikinkada aan hadii baro bixinay 500 maxabiista markaas oo aamusay moqti anyway hadaan shoo si dhaqso u jawaabo hadaanu expansion wadno abdisaaqo qofka soo Soomaaliyo oo aqli u saaxiibo wixii aqal laa waan laba hadlay uu arkay oo qofka soo Soomaaliyo aqal u saaxiibo cadaaladna garanayo uu arkay askar la jabiyay yeniman adkaaday oo boqol iyo almost 20 kilometer calaysaday within 5 hours oo laba boqol oo tikin ka qabtay oo 400 iyo horo dhaciidana ka haysta meedkiina ilaa aanu ka xun eregayna ilaa almost buildan een laaqeyrtii bisha cas adduunka ay ka soo urunaysay meel masaxadeedu almost over 90 kilometers tahay oo victorious ah inay istaageen hal point istaageen oo ay maqleen hoggaankoodii kii dhaqankii siyaasadeed Soomaaliyo dhan mamdiyo ay Cabdirus isagu mujadka u daaran sawal dhan ba u jeedo masuubaad ee witness ka ahay marka hadaan rumeynaa hadaan expansion rumeyn ilaahay un baanaga adkaan qof soomaaliga adkaan ma jiray dadkii dad waxa aad aragtay kabowdi gacmaha ku qaatay ee dad intay ku yaceysadeen markay point marayeen istaaga lagu yiri oo istaagi marka hadaan expansion rabno Cabdirsaaqo waanu sameyn lahay marka anuu there's no need in ila raha iyo maya taso qodob qodobka isagu wuxuu leeyahay aqal waxbaysa Soomaaliland buuray shan gobol oo Soomaaliyeed oo dad kala duwan digeen buu sheeganaya isla wuxuu ii diinayaa ilaahay oo dalkaan la yeeyaan sheeganaya iska aqal xumo marka expansion maana rabi taa suqdo hadda laakiin hadii la kaliifto meelaha diriska ah oo fidna laga soo laga wado hadii dagaal dhaco waa la qabanayaa dadkaasna in hubkadiis walu soo maata laga dhigaya oo aan micnuhu soo hayna dhulka qabsanayna dhulka fidna ka soo taa suqdo qodobka wax weeye anigu waanay ku walahaa from the beginning hadalkayga sunto cabsa qani weyn oo waxaan aqoonyahay mushkiladu ma aha waanay ku yahay muuse ma aha mushkiladu qof kasta oo meesha fikirka Soomaaliland aaminsan waa fikir argagixisa ah haduu ku leeyahay shucayb waa inaan magaalo iyo shacab weerarno wacdo oo shacabka meesha degan soo shacabki ilaahay meesha ku abuuray ma bal aqal xumadaadi kiyor wuxuu kula kootu ku bedelayna kan wuxuu ku leeyahay inaan weerarno horta koow weerarku waa ku jabeysaa taas waa xaqiiqo laakiin aqliga magaalo wuxuu ku leeyahay waa fikir argagixisa ah oo iska dhaadiciyeen God given rights حق إلهي إذن سيئي ويدالك عيطة عليك تلذي إنه أمباك شقينيسا تلك لغا دي عيد الله تمادنا
دي جودا بنيسة بي أميسيهن وقف كستو أفكال قادة محمد ومركة تيالي سكن صدر سكن صدر سكن ولا سيام مركة اللغوب واقرتي انت أدك هذا شيء ولن ولادان هادا دادكو حسكود رعسين إني لاعيس وربو إنو ردو محاد السلية ذا هي كو هرتو يكدم بيسا لابو سياد السلية ذا هي وكوبت باري كلان دانيرا كلا أو سوماليات أو سكول دماتة أو halkaas dhigoodu uu si macna dara ah isugu dhamaado maxaa sidoo kale lagu baajin kasta wallahi in practically imka loo hadlo horta koow in saan ku sheegay waxa meesha wada waa fikirka argagixisada weey haduu anuu aniga kula haduu cirro bari qabto oo dumcayno si suba salaaxay walaalimo ku xayo shacabkan in Soomaaliland iyo shucayb ah iyo ku hoos fadhiya ayaa khasab kaga dhigay inuu dagaal soo qaado dhig u badadaadiyo laana waxani waa fikir argagixisa ah oo dad badan oo badan oo badan aad fiir shifka ka shabaab oo konfur yaala cid lama socoto umada way khasbeen laakiin fikirka gaagsada uu qodi yaala walaa shacabkii ba fikirkii la cabsii ma korto aan waxaanu su'aasha koowaad ee joortida wax weeye waxaan waxa walaa waa ideology expansionist ah oo argagixisa ah oo aaminsan fikirkaaga hadii la diido dil taas oo qodob qodobka labaad dagaal ma dhacaya dagaalku yuu ku xiray igana waa kuwa soo indhacdo uu dhacaya dagaalku halku muxuu noqonayaa hal haddii aad leedahay sidee lagu prevent garayn kara waa mid dhici kara laakiin hadda practical aan ahayn oo ah qabaailka Soomaali oo eriyadan ilaa gobolada dhex ilaa bari jooga waliba meesha maadaama la yahay hartiba dagaal miisaq qabaailka Soomaalidan ahayn isaaq iyo harti ahayn oo ama daarodka kale ama hawiye intay dad keena inay oog fariistaan birada yaraanka dhanka laay taas way dhici kartaa laakiin taasi wax practical ah oo hadda falinkeed lahayo uma eka halku wuxuu noqonayaa in la kala adkaado waa la kala adkaanayaa simple and easy halku kaliya waxa weeye dadkan waalan wargaysada waa inay miirsada wacdi iyo waan inay ku miirsanaya ku miirsanaya diig la xabad ku miirsanaya hadda waa laga xog badan yahay waa laga tabar badan yahay waa la sugayaa kaliya al haqiqa shucayb ka saale isagoon ba ku walaal waayay aan dhaxaas aan sax wax ku waqtimaya nin een reer Soomaaliland oo suldaanka isku magacaaba nima kan dhaqanka ayo oo xamar jooga aan dhaxaas kiil weerari mid kale wey ka kil wareey wuxuu aanina awr jicil waa mid kana waan haa wareeyo eray adag bi wuxuu yiri tolkayo dagaalkii hore waad ku rag weydeen bi hadda joojin weydaan bi kan waa ku rag iyo dalbeelaysan bi oo macnuhu yahay waalidi ma istaageysto waalidi wax kale ku istaagsan kaliya in ay qoostaan weyna qoosanayaan ay garantii way qoosanayaan dadka waalida noocaas kala waa la ciirib tiray waa la ciirib tiraya dad wanaagsan oo bashar rajul ishaaq oo ogol intii ilaahay dalka kaga abuuray oo fikirka waalana waa argagixisada ka tanaasulay waa soo haraya kuwaas iyo tulkoodo rubaanta iyo warsangeli iyo gada guurse iyo ciise iyo Soomaalida kala ayaa nabad ku roolaanaya laakiin fikirkan leh la socod waa weereen oo cid waa noo fadhi waa maasanta maxamed aad baa maasanta laakiin mid ma ku qotbiya idaas maarar ma Muusa ma Shucayba ma Gorgorba ma Fulanba kulli waa isku mid sababtu waxay tahay iyaga ma ahe waa fikirka ay xambaarsan yihiin wey oo su'aali amaasanta aad baa maasantahay yaan jira soo dhow ha aad iyo aad baa maasantahay horta mid baan rabaa inaan mesh ka sheego markasta oo laga hadlayo reer aan reerkan reer adresnaa weeye beesha dhexe fikradda la isku hayo anuu hadaan soo koobo iyaguna waxay leeyihiin dhulkii ingiriiska ku jiray oo dhan Soomaaliland ku tirsan yahay dhinacyagana waxaan leenahay laba reer oo darisaanahay oo wax badan ka dhexeeyaan dhulkiina jooga waxa rabtaan ka dhigta anaguna kaga joogina aanu meeshii ilaahay ku beeraan kuwada noolaano waa simple as that laakiin waa laba wax oo aad u adag in laiswaafjiyo laisu keeno laga heshiyo dadku siday u saalayaan uma sahlana mid kalena waa leeyahay oo dhulka dadku waxay ka dhigaan inta buhoodle iyo meelahaas oo aan weligood qabsan iyo intaan marka garow laga tago laascaanood iyo adigu labada dhinacba intii adigu laga qabsaday dhulka British Somaliland oo iyo claim gareynaya intaas uu ka ballaaran yahay boosaaso kasoo bilowdaa qardho garowba xoogaa iyo cado ay ka yara magaalada banaankeeda tahay inta kale magaalada agteeda iyo qaarna magaalada airportkii umara wadada boosaaso isku xirta qardho maba qaarkood way gooyaan yacni wadadu qaar baa waxay soo galaysaa dhinaca British Somalia marka sababta ay dadku markasta uga dhigaan dhinac kaliya ama in reer gaar ah uu dego ama intii dagaalku dhacay anuu aad baa ula yaabaa
طلبتي من وما سنتين تحسن عقب العباء عيد بتشتاق وهذا كور بعد أنت حسن شيخ يمشي تاني يعني هو كود على ناقرنا يا يعني أنا حنوم ماشي ذي بنشك موقف كي سكما بدلين سقي ما أنا كأمي السنة هاي مركز نور تاجر سنة حد نور تاجر سنة وون تاجر دونا سببها وحاس دوخت أمها إنه لكن استجاب نور شيء جوا أهلا أذكر أنا وحمل لين إعلام مالي تعب لعبتي وأي يركل يبقى ولقوا ده اللي تشري عرفتان إلى بلوجي أنا كود هذا اللي موقف كي بعنو اللي جوا حيال بدن بقى نقدم بي بدو بيع معهن إيو جيمن بدن أول سرعة ياري أو طانا واحد متقانا تذكر وريني لكن فهمت رنتي بقصر نقطتي فهمت بقصر نقطتي ضد كنا يعني وريرين أصلاً دولة فدرال كاي راس حكاس دقة أو يو نكاس ماذا حدوي هنا يعني بين لغشيجين أو واحد أحسن أوران يعني لنا بان بعوران لها أو يدور لي هاي أتكلم كم على سلي هاي هشيس كي جيبوتي ولي ويكو دجرا كما أي بحين ستور كنا حلو بدلي سومالي لان درادي قفكي إنتاس أن أغينا إن أكاها اللابا مبا أهمبا أريدان مركا دقال كان دانو إمادو هدل اللي هاي سيه مركا يرجيرو دقال كان دادك إنتو بضوح يسكون راعين إنو يهي دقال داعية وحن إلاك رجيني يوسا دعيمين سيه سليه ده هاي دقال كاس والبوشو جينكرا oo nimankan askarta ah Soomaaliland u taliya madaxweyne Muuse Biixi iyo korneelkii Maxamed Kaahin ragas askarta ah oo taariikhda u leh 40 sano colaad iyo dagaal ka haray jabhii Soomaaliyeed ee nidaamkii hore meesha ka saaray ka haray ilaa maanta wali dagaal ku jira seen looga badbaadin kara in ay dhalinyaro dambe oo Soomaaliyeed isku laayaan dowlad baa ka jirta Soomaaliya laga aqoonsan yahay as long as ay dowladdaasi u ixtiraafsan tahay dulki British Somaliland oo ay u ixtiraafsan tahay official position baa ka leeyahay oo ay u ixtiraafsan tahay inuu ka tirsan yahay dulki English gumaysan jiray Somaliland oo ay u ixtiraafsan tahay in ayagu in uguu iyo qofur wax la yiraahdo officially siyaasadda dawladda inay tahay arintaas ligeedu aad kaanisa anuu ayagana kuma eedeynayo ujeedada leeyihiin ujeedada si ku gaarayaan anuu uma sheegayo sidoo kale ku jirto laakiin anaga midda noostaal wax weeye in aan dib dambe nolo wareerin oo dadka aan buuq la dhexgelin oo laba front baan leenahay anaga dad deegaankaas deganahay mid waa midka sawska dadka saxbanaaga ma dhaxayaan gaar ahaan lagu kala qaybsanta dad walaalaheen oo eelkeen oo muslimo Soomaaliya laakiin meesh dhibaatooyin ka jirta markasta waxay ahay deegaankan sababtuna wax weeye waa sidaan hore u sheegay qolna waxay leedahay waddan baan la yiraahdaa Soomaaliland la yiraahdo oo ma qas leh oo mustaqbalka dawladda federaalku waa u ixtiraafsan tahay raal waa maqlay baan u maleeynaa waan ogyahay runtu moqta ay lama qariyo hadayta waxaan maqlay qof kale ba oo waxa uu bulshinaa ba wax soo qaaday dawladda federaalku officially waxay u beddeshay dastuurka inay ka saarto kaaskii lahaa lama beddeli karo dastuurkii hore ba ka hadlaya ilaa arinta Soomaaliland xal loo helo kadibna heshiis bay la gashay Djibouti kula gashay ilaa saacadan aan kula hadlayno meel uga baxday ma jirto weyna practical wala yaabi aan u dadka lahaay educational funds ku ugu dirayaan hadis oo maxay sameeyaa xagga u diraa marka waxyaalaha waxa dadka lagu wareerinaya soccer tournament iyo waxa asba laga reebay lagu wareeray officially haddii way diisi dawladdu waxa Soomaaliya waxa u ixtiraafsan tahay xuduudii Ingiriiska waxa u ixtiraafsan tahay inay ka tirsan tahay Soomaaliya marka iyada dagaalka wada of course ayada wada hadii san xitaa wadin qayb weyn bay ka ciyaaraysaa hadii ay san position kaas ba encourage kareenay aw la encourage kareenay it involves them I don't blame them ayagu adunkan wali isbaxo wax lagu kala qaadan jiray laakiin anuu waxaan filayaa qaar kamid ka leeba in ay xaqiiqda u soo noqdaan oo dhulkooda waxay ula baxayaan ay goosanayaan hadii kale ay horta dhulkooda ku ekaadaan kadibna dadku meel kale aadmayay la wada hadlo go'itaan anigu hadda waa lagu ayaa wadan kale la noqonayaa iyo Soomaaliland baa noqonayaa iyo waxaas iyo kama hadlayo laakiin si uun dadku inay bin aadan weeyay ay wada hadlaan dagaal dadku lugu ma jiri karaan cidna dalugu ma jirto laakiin waxdan waxa keenay waxo dhan anigu fikradeeda gaaban aniga laakiin wax evidence ku saleysan haddii dawladda federaalku position-keedu ay san aan lahayn dhulka ingiriiska xukumeeyay
waxay hoos tagaan Hargeysa xaaladu si kale ahaan lahayd lamaasadahay marka dadka waxaan oran lahaa anigu runta loo sheego waxa la ogeeyaa loo sheego waxa laga daayo misleadingka dadka laga daayo iyo propagandada loo sheegay waxaan xusuustaa abdisaaq oo muddo wax bilbilowga markay idin ka wada hadlayna tu arintaas maayeen u qaaday oo atribal waa sugeynaa weekiyo bal week kala sugeynaa balaan aragno hal maalin positionkiisu iska bedelay qofkii ii sheegaa dib dambe wax dambe oo aan sheegto kuugu qoomay abdisaaq oo miyaanu consistent ahayn ilaa maalintii arintaas bilaabatay uu hadli jiray wuxuu oran jiray heshiiye oo qabriga korkiisa ku heshiin doontaane shalay baa idinkoo wada socotaan oo timaadeene maantana haddana intay heshiisaan idinkaa isku afo isdhalay oo wax saas duu yirahdo idinkoo wada socda noo imaada tiibu jibuuti ku saxiixay tiibu constitutionka ku daray oo u bedelay waxba iskama bedelin uu sharciyeyey mowqifkiisii keligiisna ma qabo dadkoo dhan baa la qabaa dadkoo dhan ayaan oranay dad badan baa la qaba oo elites in Mogadishu iyo Soomaali kaloo badan oo aan yarayn baa la qabta arintaas hadda Soomaaliya waxay kala qaybsantaa Italian Somaliland iyo British Somaliland marka laga hadlayo dowladda federaalka heshiiska Jabuutina waa ogeyd in looga dhawaaqo 1996 laga soo bilaabay marka dadka ayaan la wareerin dadka ayaan la kufiis karayn dowladdaas waa ehedda badankeeda wuxuun kale baa un lasugu imaan lahaa haddii aysan iyadu laakiin dowlad baan ka tirsanahay hoos tagaa ayadiina waxay ii ictiraafsan tahay inaan Somaliland hoos tago ayadii baana taageerayaa waa wareerko dhan anigu waxaasaa keen waan u malaynayaa waana waxa hadda dastuurkii loo bedelay waana waxa lagu kala tegay Soomaalidu kula tegi doonto caraalana inuu ii jawaabo oo mataqaanaa ii markhaati fura waa jeclaan lahaa maadaama aan muddo arrintan aanu ilaa blowgii aanu waa maasantaa Giljiro walaal waqtiga xoogaa ciriiri nagu ah waa maasanta adiga villa Soomaaliyeed furihii dagaalkaas iyo maaragtay dagaalkaas cidda joojin cidda wada inay hadda sharci baan ku saleeyay anigu moofta kuma saleeyay waxa ila tahay kuma saleeyay sharciyan baa ka hadlay iyo official position oo dowladda ay leedahay si fiican baan kuu fahmay Giljiro daayro dhow walaal waxaan ka hadlaynaa guud horta runtii caawada waxaan ka hadlaynaa geeska Afrika Ethiopia Sudan yani mowduuca si dadku u fahmaan colaadaha geeska Afrika marka tan way nala soo gashay marka kostan si gooni loo xuseysa waa dhig Soomaaliya isku daadanaya anuu ma aaminsani wax British Somaliland la yiraahdo Cabdirsaaq ahaan ma aaminsani wax Somaliland la yiraahdo maamul baan u aaminsanahay inay yihiin laakiin dal madax bannaan caalam kuna uma aqoonsana ani shakhsiyan uma aqoonsani laakiin waxaan ku ixtiraamayaa walaalaha Soomaaliland maamul jiray SSC khatumasan iyaga cid kasta oo Soomaaliyeed oo maamul sameeyay tirsaaqo siyaasadda dawladdu ma tahay hooyo iyo koonfur official position ha waan ma garan waxa adigu intaad ka ogtahay dawladdu sida official ka ay sheegato hooyo iyo koonfur ma tahay may way uu aaminsan yahay madaxweyne xasan uu aaminsan yahay sharciyan miyaanu sharciyeyn oo xitaa meesha aan ka sheegay space-ka ma yadda mashruuciyeen kara isagu iyo mashruuciyeen kara walaba doodo laakiin uu aaminsan yahay waa xaqiiqo jirta way asagaa bay yiri SSC khatibu waxaan ku xalinayaa Soomaaliya marka daahir waxaan rabnaa mowduucan baa wuxuu nala soo galay colaadan hadda la abaabulayo colaada marka anigu waxaan taaganahay dhig Soomaaliyeed dhalinyaro Soomaaliyeed oo dambe inay isku leedaan diyaar uma nihin diin ahaanna dad muslimiin ha nahay dad muslimiin oo isku dhamaanaya inaan ka aamusno wax fiican maaha waa ku baaqaynaa in la joojiyo colaadaas marka halkaasi nala soo gashay doodu dee markii rag SSC khatuma ay islaan rag reer Soomaaliland ayaga doodoodu waa dood adag weey laakiin annaga guud ahaan dadka Soomaaliyeed noocay doonaan baa ahaadeen kale inay colaadaas ka hortagaan anigu waliba si gaar ah waxaan u dhaliyaa hadalkayga ma qarsado nimanka askarta ah daahir waa garanaysa nin weyn baa tahay oo ilaa iyo 80-aadkii dagaalo ku soo jiray nidaamkii hore la dagaalamay meesha ka saaray jabadii meesha ka saaray kamid ah nidaamkaas iyagu dagaal ahliye dhexdooda uu ka dhacay ad garanaysa 94-tiisa dadka intooda badan dhalinyarada waxaa laga yaabaa inaanay ogeyn laakiin aniga iyo Daahir iyo Maxamed Cilmi iyo waa dad badan halka ku jira way ogeyeen yani colaadihii ka dhacay runtii ahliga ahaa oo ka dhacay Buraa iyo dhulkaas Soomaaliland hadda la yiraahdo dad badan oo Soomaaliyeed ay si macna darro ugu leedeen maantana dee lagu wada nool yahay dhulkii marka tanna taasi daba socotaa marka nimankan askarta ah daahirow oo 40 sano colaada ku jiray oo nidaamkii la dagaalamayeen uu meesha ka baxay
oo please qofka text message kii soo diray iga jooj fadlan waxaan ka codsanayaa inaad iga joojis because waa igu soo badisay raaliga raalinayga ahow en marka ragal odayaasha iyaga ka haray kii Soomaaliya 40 sano la soo dhaafay ku dagaalamayay daahir caawayna waxaan ka hadlaynaa olaad cusub marka maxaad si leedahay olaadas waa lagu jin karaa dhigaas soo socda oo dhalinyarada Soomaaliya isku dhamaan doonta maxaa lagu joojin karaa olaadan xir Soomaaliland intii halkan ka hadashay waxay taageeyeen khasab weyn la saano tagno annaguna waxaan leenahay walaalayaal dhulkiini jooga iimaansada intaas hatta haddii go'aysan dowlad gooni noqonaysan intii naas dowlad gooni kor soo dhawo daahiro say culada lagu istaajin kara oo lagu baajin kara dhig muslim dhig Soomaaliyeed soo dhawo Cabdi Saaq waxa ku salaamay adiga iyo xiyaartaba assalaamu calaykum warahmatullaahi wabarakaatuh ayo binaad maqlaysaan afrikaan jiraayo internet ku san xog badnayn marka ayo binaad maqlaysaan Cabdi Saaq adiga iyo xiyaartaba way salaamayaa marka dagaalkan waxa lagu jin kara marka su'aasha soo koobo anoo faahfaahinta dambe gadaal ka oran doonayo waxaan maleeynaayo in nin waliba guriga iyo tuulada uu leeyahay joogo oo xuduudda uu reer ahaan u degan yahay ku xasiro nabadgelyadana ku ilaaliyo dagaalkaas baa lagu joojin karaa laakiin arrimaha dagaalkaas ma joogsanayo oo aan waxaan qaba dagaalkaas uu dhacaya waxaan u soo weynayaa marka ugu horeysa dadkii dhaqanka iyo aqoonta iyo aqliga iyo ummada hoggaanka u ahaa Soomaaliya ama dadka kale cilin jiray ama nabadda ka hadli jiray ama xeerka ilaalin jiray ama wada noolaan jiray gacantoodii waxba kuwa jirta oo nimankaas askarta ah oo gaboobay baa Soomaaliya iyo mid wadaad oo gaboobay iyo mid askari oo gaboobay iyo mid jooga oo gaboobay dadka dan oo ahayn oo kulli personal interest wada raadinaya waa khiyaari horta ummadii hoggaaminaya wada saanada hadlahayo oo laanlaamada sheeganahayo iyo kuwa la murmahayo midna gacanta wax uguma jiraan ummad afduuban ku haystaa nidaamina diyaarada afduubanna ninkay afduuban tahay waa maamulka iska leh kambaniga iska lahaa iyo waddanka iska lahaa ma lahan taa intaa markaan uga soo haro dagaalkan ma baaqanayo waaniga leh horta number 1 annaga ka fikiray Cabdi Saaq inaan Afrika la leexan oo runta ka sheegno meeshaan laanlaantaan iyo dowladahan qabiiladu nalo sameeyay waan ognahay kulli waa reer heer weyn meeshaan marka Soomaaliland iyo Khaatumo iyo Puntland iyo waxaas oo dhan waa iska hadif magac ah oo la sameeyay weyn meeshaan laba qabiil oo harti iyo Saaq iyo hada ku diriray haddana wali ku diriraya dhaqanka qabiilka markaan fiirinana number 1 marka dhinaca halka soo ka bilaabanaya oo dadkii dirirayay ba magacooda diiday qoraalii qabiiladii baarayna isu doodayaan oo meesha oo la arkay hebelahan dagaalkii galaya dowlad been ahmed oo hoogan yahay marka Soomaaliland iyo Puntland lan ka soo dhana waska wax la hoganayo qabiil la hoganay laakiin kulligaan waxaan ognahay in meeshaan Saaq iyo harti ku dirirayaan xuduudkii hadaan ka hadal ingiriiska oo hadda ragga dhalinyarada qaarkood ku doodayo xuduudka ingiriiska hadda wax ka degan Soomaalida degan oo ma ahan dhawrkan heerka rashis caqliya ma ahan oo dadkan kuwan hadda ay leeyihiin xuduudkan ka soo xirayna waa kaxaynayna xuduudkii wax ka deganayeen oo laanlaankaasi kamid noqonaya protectorate ingiriiska noqonayaan kuwa awdal iyo baash degan ayaa kamid noqonaya kuwa badan oo gudaha ku jira ayaa kamid noqonayaan marka iyow hadda waxaan ka sheegay qabiil badan taariikhda Soomaalida geelal baa la xulay jiray geel in dhabadane gabal qariye hagoogane magacyabu geel leeyahay ilaa hadda la isugu gabiya marka nimankan reesho saaq oo diidaya wuxuu ku dhacay sanadkii la soo dhaafay dagaalkii bisha August 2020 ceebta aan iska mayro reer hebel baa naga adkaaday wax aan ahayn oo dagaalkaas daba socdo iyo macno kale oo leeyahay minna lama arko waa arsi qabiil oo saana la ka adkaaday maanta aanu adkaan waa dhaqanka nidaamka jabhadaha iyo qabaailka ku shaqeeyaan oo hadda mid diiwiinkaas laga shiraatay sabab shay tol beeray iyo dhibaysay u leedahay meeta bari soo noqotay mid ka helaysa laakiin hadda waxaan maleynayaa inuu san hadda dhacayn baan u qiyaasayay oo waxaan isla hadda nimankaas ka saxaab waxa halka hortoodii dhexdooda aan isku aadanay marka waxaan ku fakarayayba markii ay hadda doorasho sameeyaan oo mid kale soo noqdo oo ay baalkii dhexdooda midoobaan oo ciidan samaystaan oo sababulan bay dagaal soo qaadi doonaan baas laha laakiin hadda inaysan sugeyn baa muuqata marka lama Soomaalidu sheegtaa jirta oo ah oranaysa nin qorsmari soo dadka cunay meel loo ka cararay baarheer soo degay ninkii qorsmari kaas socda laftiisa inta uu yimid ciyaalka ku sheekaysan jiray baaqa waxay tahay mootada horey oo meesha nin qorsmari saa looga kala cararay oo caawa carruurta ka cunayay haddana orod uu ka guud wallahi waa si cilmi yaab iyo ma taaban karaa ima taqaanin halka madugu ahaa malaynaya haddii kubtay wiilka culaska ka qaad ma diririn oo geesinimadii maanta uu sheegay ma sheeganin
بوتادي مالك باش قاعد عليك هو تكبر قايب ويلك بعد فوق غار سو ويلك انا بسوي كل صار غدا ويلك هذا سو بك المشي داري سير واتر احمد حالي دنا واد ارض قام حد وي مشي سيف دنا واتر احمد تايب بركا بركا موسى اي ثينك هو كيف انا مالين يايو حد نظام كشرت عقلي شرت لبيو يا 600 كيلومتر يدور يروح دغان او جوج عدي يخو فدي باشي مراق aqalkii uu wali wadaa ninkaana waa saa sheegay soo askari gaboobay weey isaga iyo ina kaahin iyo ma cayna iga ma ah jeeraha iyo dadba noo jeer kulli soomaali askari gaboobay hadda ka hor nin baahir laakin ka ma gooye soomaalida waa ka dhamaadeen ragii noocaas oo kala ahaa een 40kii sano la soo dhaafay nidaamkii hore dawladdi askarta iyo dadkii jabhadaha la dagaalamay waa ka baxeen saaxada een dad kale hadda deegaanka soomaalida marka fiiriso adu noocay doonaan baa hadayn dad iska shacab oo gadaal ka yimid baa wada maamula waay nimankan 40 sano nimankan askarta ah oo 83 nidaamkii markaa jiray oo ka tirsanaayeen iyaga laftirkooda nidaamkii military ay ka tirsanaayeen nidaamkii ay ka tirsanaayeen inta ay is khilaafeen waxay doonaan baa is khilaafeen ay xabad u qaateen ay la dagaalameen jabhadeeyeen meeshii ka saareen iyagii san sheegay ay dagaal ahli ah hadana galeen oo dhexdooda ah way ay 40 sano wali u joogaan nimankan odayaal Soomaalida kale oo ka dhamaadeen of course al shabaab iyo balaaya badashay kale wax kala bedelay laakiin dadkii nidaamyadii hore askartii hore waa ka dhamaadeen Soomaalida iyo jabhadii iyo warlordism iyo colaad taagan dad la isku leey they don't even care 3,000 dhalinyaro in isku dhimatay hadda in 3,000 dhalinyaro isku dhimatay they don't even care about it yaani 3,000 oo wiil oo Soomaaliya oo 900kiiba aanay uranin oo laba dhinac ay inay teen yaani they don't even care about hatta waxa yaani yaani naxariis yar kama bixinaya shacabkooduna ku daba socdaa unfortunately shacabkooduna ku daba socdaa Cabdirasaaq oo aad horta askarta kaliya yaani eryeenina 4 qof oo beesha saar hadda hoggaanka uu ah waa Muuse iyo Maxamed Kaahin iyo adna iyo ninkii yahaydo Saleeman ugu darimaayna ina saasoon Saleeman baabana bakii kursiga u fadhiya hatta dadku halka daahira adna fillo uya isadni ma daahira waxaan ka sarreeyaa aanu baad u jeeda ana u jawaabay u ka daahir waxaan ka hadlaynaa dadka maamulka askarta nimka askartan ka hadlaynaa haweenay kama hadlaynaa marka askartaas askarta aanu ka hadlay waa Muuse Biixi iyo ina Kaahin Maxamed Kaahin ragasan ka hadlaya askartii waagii Soomaaliya ku jirteena kamidaha qoriga u qaatay oo la dagaalamay ilaa maanta wali dagaalkii wada markay haweeneedina inigada halka ku wada iyo system waxa dambeeyay waxa yeelayaan qiyaasaya Cabdiraxmaan oo dadka kale oo Soomaalida ah iyo gobolada kale system is bedelay oo yes nidaamkii maxkamad okay 5 minutes okay I wait for them in other nidaamkii maxkamadii oo kale iyo system iyo dawlad iyo baalka Amazon iyo dagaalo badan oo isbedelay oo meesha waa ka jira oo systemyo kale oo ayakii dadka askaraha ha banaanka ku bixiyay oo ad maxkamadii qabsan soo qaadan nimo koorada garaacay ka meesha ka saaray ka bacdi system kale yimid wax dawladdu akba yimid nidaam baa yimid isbi baa yimid bar yabahaas baa yimid laakiin markan jabhadii SNM say u noqdeen oo dadkan u hoggaaminayeen ayagii baa wali kii hadlana xirahaya kii kala dhunta ku dhufanayay waxa manaa system ah ama kacdoon ha ahaado diimeed ama mid shacab ha ahaado mid aqoon ha ahaado nimanka ayagii baan wali meeshaas wax isbedelo kale oo ka dhacay baan jirinin systemkii jabhada ahaa oo shabada SNM bay nimankan ka hareen sidii bay dadka xoog ugu haystaan laakiin Soomaalida kale kacdoonnada dhacay oo isbedelada ahaa oo dagaalada Itoobiya lahaa oo kuwii itixaad ka lahaa oo magacyo badan loo yeeli karo chancellor salaala laakiin nimankan chancellor jabhadii ahaa meesha ma soo marin sidii bayna dadkii cabrun iyo mid reebal iyo lafaa u soo bixiyaan iyo dagaalka jabhadii wali ka hoggaaminay intaas ku jawaabi leh waa maasanta daahir aad baan absaqo laweeran raali may walaal waad hadashay waa waqti dambe way tahay in badan baa laga hadlay in badan oo aan iyaga raaxo yar hadla laba minuut idin soo socodsanaysa ku jeeda waqti dambe ay tahay adiga waxa aad kontrol ku hadda aday ku dhimato waa tagayna laas aanad marka warkaagu waa xiriir ay way horta in badan wuxuu saaxiibkeen ku socodaliyay niman jabhada horta de Soomaaliland iyo Soomaaliya waa laba wadan oo jaar ah nimanka haystaana de cod bay shaleen ba la doorto 7 sano joogay gibigiisa oo cod ba lagu doorto waa loo codey oo shacabka doortay oo rag bay la tartamayaan kale
هادي لا مكا رجل لكي كاري اسمعوا مرجلو ان لا شاربه وكانت ولي بشوغا هادا شوغا كانت دوسة نوشوغا مكا يجا هاكا سكاريا ان رولاكين ارنتا صوتاوى صوماليا او دول بلاصي و دوني سيني روكي انجليز كيو صومالا نعيقصا و هان مكا ولزولوغينيا فردي و دوغيت شرشي و هاسا شرشي غارولا غالي تبدنا إن أو السكوريتي يجيس كأفريقيا كوضع هالين يستدعو قبل العين دوكان إن سومال لان وبابيل العين تبدنا مرخا إن بلنقان دو لوس مي أرنت هو كعلوس تي وحن نما خنا ومساكين السوق الدي وين أو أفريقيا الشعب السوق الدي تبدنا بلوا ليه يا مرخا عند خد خلاجة صاروا كل يوم لو تجوا سومال لان هو يجيب تبي كل العيالين بدن ده واحد شباب لما أرجع عيد ما لقى صارا إنه أركني دبلو اللي ايج دونا عدة شفتي عدة حاجاتي عدة يعني كل يدني ده ولا وشوا سمعنا لأن حدود بين هذا حدود كذا سكو إيجانيسا ما نرد أفكر تحدود كذا حدود ولا الحدود ويل بقول لا تاجن ربعين وقول أنتو إلى السنة يديكان كي هل كان لو حلي هذا هي رجل اللي راهن صو أبابولي ما كإني سكول إنتان أو ولبا دين تو حيفرس عيد روس دوب سليمان النهي سمعنا لو حكور ريسا إن هذا المسلمين النهي قف كديجان كيس كل من يأهل جنوي قف ككلا أو ديجان كلا إنتي من قف مسلم ديجان كيس كل إنتنا تدين تروح كيف تود جرنيسها مركع عليه سومال لان ترى حق النورديجي سوماليا سومال أني كربان وقاعد ضد هذا سومالي لاني سوماليا حق النورد ده كان وضد مسلم أني كان جورج سيبو جوجا كمر ربو كلية مخصب مكود معنى إسا مكود أسير مكود دي ليسا أديكم مكود معنى إسا وحورت ميمة وحنا وحنا نقول دوري وحنا وحلا هاي دوري ويا مركي جميستو أو بارلين كوكيبسنا يبلغان أفريقيا تجيبوتينا إلى هاي بعو دورين وفرنسيس فريستو هل كان إلى هاي بعو دورين غريس نقدو قبيل خدورا هنودة سوماليا تليار بعد كينيا وقا غريس فريستي أفريقيا مركان دوري خد تكاد دلبو النوع مركا هدي ميل إلى هاي كودورا هذا أدوك خدورا تم ميل كلو دوح كلا دوني ترى فرت ده هذا مركا جف بالها سكاي مري وحنا ودولدهم غريس عدروس إنجليز هتقول كان يمين ميلاه بقى أطاري أنو ما نجا أنت عن حاجة حدود كمر كويري أنت عن أصل شركوري مثلا إنجليز بس كقصي شبوتينا نكاني وحكله أنو إنجليز والله ده قال لهم كل لا تنسنا الله ده قال لهم آخر كوايجا أتكاذي القبائل ماشوا ده جنب أنا هين هسوكا يدلي نقول كهاجة شوك أنا جا نقول كهاجة شوك هي بس أنت كم كان عايز تسمع horta dunida iyo afrika meel aan kashmir wada soo xuduud meel aan xuduud kale isku haysaro rabshada ka jirin ma jiro meel walba dunida marka iyadu waa iska dabiici waa natural aad baad ma santa waa rabshada xuduud ka jira waa ma santa idrus fiican baan ku sii aad iyo aad baan kaga ma xufiyo adan ku soo gabagabeynayaan baa saxraale doodeedu deeca wadan waxaan ka hadlay gobolka baa saxraala space ka furay oo ka go'ay marka aniga waa u soo furay waa suudaan إريتريا، سوماليا، إثيوبيا، جيبوتي، لوكاس يعني علاها هوجن كهلينا. مركا تن إن سوماليا وين نلقى شيء. ده سوى أم بين نلقى شيء. مركا ده سوى عن سوماليا اللي يصير خاتمة ولا حيس. مركا ده سوى عن سوى وضنه. مركا صورنا هو ماشى دون تتكلم قبصو كده من بس عرالهم كسو قبل قبليني. سيد سلا ذا يتقال علاه داس لما كان عسكرته هذا أول لقى سيد عدروس شيء رجل الدورتي. وبدحوينا شيغاني اني نيمان عسكريين او كورنيلا او اولاد افرت سومالي كولا دحنا انو لما قبا تذكر سومالي انا ليو دباتو او مقبا تذكر هرقيسي ريب ورعاي وداد ولالها لكن اني نيمان كان عسكرتا وحدي كاهر النظام كيوري نظام كيوري رقي لشقي سنجري عسكرتي دالك ماموليسي اسكوك عضي اسلايسي حدنا دقال اهلي ردي لولخودي حدنا دقال اهلي وكالك ردي حد واكن دقال اهلي وصوماليات يشلين حدنا اسكو دادي نيسا سيال كوچوچين كرنا نسحفيو سيال كوچوچين كرا ومدى خاصة صومالي اللان دقن لوغو شيء كرا ورعولاد نمان كان اي وضان قعمها كقبتا ولاد الياد اسكو اللي ينايا سولو سحفيو ولن بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أستاذ عبد الرزاق أهل بعض ما صلتهاي هذه هي أمباستور عرالي يدما نخيار تقييمة هلا رنتي قردن باني دي ميد أو دود دي نو أي سو قرردي أو سو أتكاه لسين رنتان هاد التاقن ورنتا جيسك أفريكا هوغل على دين با هوغن إيسا لنكي لو قادة با يعني ميدو ميدك على إيكاسي دران تهايو دي وقت بادن قادة نيسا دودو هو مركا يعين كانو كليهين وحافي عن إنا نقدون كوبل لحدون oo faa'iido leh oo dadku wax ka faa'iidaan laakiin dooduhu haday noqdaan halkii balaayadu ka aloosneed oo dib loogu noqdo waxa weeyaan halka lama gaarayo marka taas waa iga afeef
aan abdursaaqo aan anigu xal markii liyaado xalku laba arimood buu ku yimaada xalku samaanna uu ku yimaada xoogna uu ku yimaada labadaba uu ku iman kara waxa weeyaan sidii maxamed cilmi uu sheegay laba aragtiyood ayaa ku loolamaysa gobolada waqooyi mid waa dad isbukhray oo leey anagu ingiriis baan urka nasiyay oo anaga ingiriis la shaqeyn jirnay oo anaga ingiriis soo dhaweeyney oo anaga ingiriis dadka ka xigna ideologiyad noocaas ku qotanta oo buugaag iyo dokumentiyey inta loo laqimay la yiri inta dunida ka harsanay idinka meeshaas ka aaday sayidka ideologiyad ama aragti waa nooca aragtina waxay leedahay oo awdal iyo SSCA iyo deegaanada kalaba maye dhulkan ingiriis iyo talyaani iyo faransiis ka hor anaga ka talinaynay waa dhaxal awowaad marka waxaan aad ka sheekeynaysaan waa nin hurda ama nin dheela lawsan oo wax laga saxiixay marka labada aragtiyood baas haysta waxaa jira marka saddex lakab oo ku dirqinaya in maamulka hadda gooniyo goosatada magaca waxay yiraahdaan laga daayo laakiin haddana iyaga sheegtay inay Soomaali ka go'een marka waa gooniyo goosato saddex lakab baa ku dirqinaya waxa ku dirqinaya wadamada caalamka gaar ahaan wadanka Ingiriiska ugu tuqweyn ugu too yaani tool weyn dawladda Djibouti oo aanu ognahay kaalinta ay ku leedahay colaadan geeska ka taagan oo dhan dhaqaale iyo siyaasad iyo sirdoonba dawladda federaalka oo qayb ka soo galayso qaybta dawladda federaalka ay ku yeelanayso waa mas'uuliyadda ay qaaday ay u qaaday 18 ka gobol oo meeshii ka baxday ayay aadiyada ku qaadanaysa iyadana waan weynaya qaybta lakabka saddexaad waxa weeye dad baa waxa liqi la yihiin mulkiyadii wixii la idin diibay ayaa meesha lagu kala tagay ragan askarta waxa ka baan oo hoos fadhiya jamaahiir ama rag kale oo qoor weyn ah oo aaminsan in meeshan ay ahaato dab ka baxa magaalada Hargeysa inta kalena ay kulaalaan marka dadku inta badan waxay arkaan jilayaasha Musabbiixi ina Taani ina Dabalule ina maxalliyada Kaahin dadkaas baan la arkaa iyo odaga hadda Salaban uu ka hadlayay ninkoodaga ay go'riyay marka anigu waxaan ku soo koobayaa Soomaalidu waxa la yiraahdaa maalina 7 waxa la yiraahdaa nin colaadeed ba taliya 7 nin nabadeed ninka nabada tola ama unka wuxuu leeyahay waqti ballaaran oo cayiman oo xeerbeegti iyo xeer yaqaan iyo waxyaabo badan oo daba taagan oo ilaalinaya ayaa jira laakiin ninka colaadeed waxa kaliya daba socda waxa weeye waa qowleysato waa jidgooye waa beenaale waa awrkiraale waa qowle intaasa daba socota intaasina waa inta xumaha kala kaasha kolka waxa weeyaan dagaalkan imika nimankan ma harayaan halsi ayuu dagaalkan ku soo idlaanayaa wuxuu ku soo idlaanayaa runta oo timaado oo la kala adkaado intaas ku soo idlaanayaa Soomaalidu waxay tiraahdaa waan weeli ilaa indhihii suciirku arkaan ilaa la gowraco indhihii suciirku ma arkaan oo taasoo ka dhigan nimankan waxay aaminsan yihiin maadaama Ingiriis madaxa uu buuxinayo maadaama ay gacalkii oo Djibouti iyo xukuumadda Djibouti ay gacanta ku haystaan maadaama rag yani siyaasadan iyaga ay aaminsan yihiin xamar oo karkariya oo laba gardaaq oo dhinaca yiraahdo dawladda Soomaaliyeed oo waxaan aaminsanahay federaal dhinacna nimanka uu joogo naxamti gooni goosatada intaas bay haystaan marka waxay aaminsan yihiin inay wax soo afjari karaan laakiin waxba ma soo afjarayaan anigu waxaan ku hubaa maalmaha ama sanadahan sanadkan hadda aan ku jirno wax weyn oo aan la filin baa ka dhici doona gobolada waqooyi marka cabdisaaq wana hadalkayga murtiisa aan doonayn inaan ku tunto nimankan ideolojiyada ilaa laga taqalluso ah dhul baan soo xirayaa uu dagaalna ma joogsanayo dhiigga dhalinyaradana wuu socon hooyo badanna way barooran aabo badanna wuu goblami saasayna u soconaysaa haddii xal la doonayo xal haddii la doonayo way fududahay beesha dhexe gaar ahaan intaan colaada wada hal doorkii kama dhammaan indheergaradkii kama dhammaan samadoonkii kama dhammaan way joogaan haddii xal doonayaan Soomaalidu marka ay siyaasadda isku qabato musdambeed baa jira loo noqdo oo dhaqan ah dhaqanku markaa wuu ka baaxad weyn yahay hanaanka siyaasadeed ee hadda adeegsanayno dhaqanka inta loo noqdo ayaa runta la soo sheegi karaa waayo dadkan way sii wada noolaan wayna sii wada deganaan inta qiyaamaha ka dhacayo haddii xal la doonayo halka waa laga raadin karaa waxa kale waxa laga raadin karaa dawladda federaalka in si fiican loola gardhigto oliyaad 18 gobol adiga ka mas'uul ah maadaama aad ka mas'uul tahay colaadani waa inaad u samayso yacni dad cid soo afjarto dawladda federaalka waxay awoodaa inay u saarto guddi xal ka gaara waxa meeshan ka taagan guddigaasoo leh dhaqaalihiisa leh goortidiisa leh siyaasiyiintiisa leh aqoonyahankiisa leh inta way u saari kartaa laakiin miyay doonaysaa waa su'aal kale marka ugu dambeyn waxaan ku soo gunaanadayaa dagaalkan sidaan ku sheegay sidaan buu ku soconayaa cidii awood badnaata unbaana meesha u haraysa awoodda dhinaca jirtana waynu ognahay
دولدنا إسبدل بقى كسعود إثيوبيا أرنتا كسعودته يا أرنتا هلك كسعودته إنتبه وحويان صل قرى أما مال قرى كوا ضفريان وحويان مركا موسى يكوح ديسا وحي إمك أول علينا يان إني مركا لحاب حابتان ماشي كسر نقدان سي أوصل نقدان وإني دي كلا داديان ديك دادين تاسينا ووحا يكسي هنفاري دونان ومعلم كسي جوغي دونان رئيس السي بي نغط رئيس السي يعني وحنا مسينا حبا كمال دولو يالان وحبا كمال دولو يالان هدين دقال نغطانا دي وينو أرغنا ويحي داعي رقونا دي سمفانو رقو يعني فردها مركا ليس هور تاقين يعني ليس سمفانو لكن مركا قعانتا ليس سارون بالي ساركا مركا أنا وحان قبا إدا قردران والاركا إدا دقال كسوب وبدا والاركا إذا حقا يسان لهين دوني سوال لاركا نيكا مركا أميسان عوضن لانا متلا أو كمسولا إساسين أنا كمسولا حالة دي سينا إنو أغنهي ماشا أو لانتو هستان إنو أغنهي وحوية سومالي نيكا ويوضارتا رنتو لو مشيغيو عالم كو رنتو مشيغيو إنتا سامدون كو رنتو مشيغيسو كيسكا أفريكا إنتا دوني سيني مغوشو أو لسي وضن نولادنا رنتو مشيغيسو أدوية دي مانتنا وحيبا نقطيبا نبن نيكو كم عنقك سيني أو كا حولما بردك سيني أيابا مانت دي دادكي هو قاميني مركا inta saani ku soo fmeeraya wan jecelan lahayn in colaadan soo af jaranto oo suluux iyo walaalnimo iyo ehelnimo iyo ashiira iyo casiba wax lagu dhameeyo laakiin taasi way dhamaataa bisabo marka nin meelo wacdaa meel ka madow marka xabaal iyo waxa weeyaan iyo ninkeedii loo kala dareer soo celiyo dadkii caaw halka ka hadlo dhan wax isku raaceen in colaadan ay dhacayso ilaahay waxaan ka bareynaa colaadan ay sandhicin dad Soomaaliyeed isku dhamaanin aqalku uu shaqeeyo ilaahay taasan ka bareynaa basana hal daqiiqo ku siinaya sorry hal daqiiqo laba daqiiqo ku siinaya muddo dheer baan sugeys arun oo ninkaasi inuu yahay Somali activist ee inuu qof kale yahay soo dhaw barsane waa ka baqan yahay bas arale waa joogtaa Soomaa ha wali on joogaa barsane waa mowduuci waa naga leexdeen caawey de hawlo kalaan ka hadlaynay iyo Sudan iyo Eritrea iyo Ethiopia mowduuc badan baa caaw ka hadalnay runtii intii hore nala joogtay arintan hadda aan ka hadlayno bal aniga waxa ii muhiimsan in la helo sayd ugu joojin kara colaadadas taasa muhiim ah Soomaaliland iyo Soomaaliya iyo waxa ka muhiimsan dhalinyarada aan uran ee isku dhamaaneysa ee Soomaaliyeed ee macna darada oo waliba rag isku leeynaya raga soo dira dhalinyarada arruurahooda ayagooda korneela ah ay isdagaalka iimaaneen very sad aysan arruurahooda ku dhimanaynin oo dagaalkii iimaan oo hooyo Soomaaliyeed ay ku gablamayso caaw hooyo Soomaaliyeed ay ka walwalsan tahay wiilkeeda maaragtay walaad loo soo diray marka abaas araale maxaa tala ah waan fahamnay aniga igama qarsoona cidda gardaran waa cidda aniga intaas isbaysan ka hadlay rabta inay qori la dhex istaagto qof Soomaali gurigiisa guri Soomaaliyeed qori lama dhex istaagi kartid adoo dowlad sheeganay Soomaaliyan Soomaaliland la dhex istaagi karin Soomaaliland baan la dhex istaagi karin meel kale qof Soomaali gurigiisa qori la dhex istaagi oo si gardarra kula dhex istaaga qofkaas aan gardarrado ambas alaar markii aad hadalka ugu dambeeyay le noo soo gabagabey colaadan seel lagu xajin kara naa cabdirsaaqo horta caawur dhan ama horta barnaamijkan ma raan bilownay markiina wax iga go'ayday waxa weeye marka saacado badan lagu jiro dadkii mar labaad wax leeyahay raaxada horta title-kan aan waxaan doortay aan leeyahay maad qaada dorradii dagaalka jiray hoogan iyo geeska Afrika waxaan ka hadlaynay badi waxa la sheegay Ethiopia iyo Eritrea isku xun oo ninkii abiyi oo ciidamo fara badan wax sheegaya mucaaradkii Eritrea ku casuumayeen Addis Ababa ciidamadoodii boo hadda aad iyo aad isor fadhiya Sudan oo gubanaysa inaga dalkeena waan ka warhaynaa haddana waxaan maqalnay in oo ciidamo fara badan la keenay marka arintu taas ay ahayd specifically kamayn Somaliland iyo Khartoum kamaan aan hadlayn dadkaas ka jecelaysteen siiye marka waxaan ka hadlaynay geeska Afrika oo dhan oo gubanaya sanadkan ayaan ka hadlaynay in badan baa laga hadlay fikradeygana waan ognahay qof kasta deemo moqof Somaliland ka soo jeeda moqof ayuu aaminsan yahay aan waxaan oran lahaa tan colaada horta dowladda Soomaalida hadda jirta federaalka waajibaad baa ka saaran ayaantii hore dagaalku dhacayna aad bay uga gaabisay kama gaabin waxa loo daa xaqi diblomaasiyad oo ku fashilantay ba wax weey xasan wuxuu hadlay sidii oday dhaqameed oo lahaamaad qana habaasha badanaysa hal joojiyo afsaroolnikani waa head of state
وصومالي بريزيدنت وحور دارت من دم هذا قرن كصومالي دينو العليو ما كان موقف في سكت تاجي عنو كليبا ولا يجي بجري وحيلا بدهم بسمين كلها ما تغنى أول لأن أنت دجال كاسي ولا وحن قلنا إنه وور كريمنال إنه جاي ولون لبوقت هذا اللفت إذا واحد مودا إنه كأمسين جاي دولة فدرالكو marka intaan odayaalay iyo dhaqam la sheegin ama han noqoto prime minister ka dalka ama madaxweynaha haday dalkan u dhaarteen ee deminnimada qaranka Soomaalida iyaga u dhaartay marka een adduunkan maanta wax ka dhacayo aan ognahay Netanyahu iyo ay mareenku difaaciyeen ba ICC la soo taagaya international criminal court sawanin miskiin oo ma taqaan meelitska jooga ee wala tixsanaya moqtay marka waxaan ka hadlayaa kaalinta waxa gabtay dagaalkan hadda inuu hadda bilaabmo ama la joojin waayo dawladda federaalka Soomaaliyeed ilaa maanta war laga ma hayo up to today ciidamada buildig up ka sameynaya ciidamada oog la keenayo xasan waxba kama hadlayo marka waxa weeye in aanu taasa xal lahayd baanay la tahay because international community ga awareness ku siin lahaa safiir baan ku leenahay New York Abu Kalmare oo nin fiican ah awrna hameshii dagaal ba ka soo cusbanaanaya 2023 ina waa looga wixii ka dhacay ee dawladda Ethiopian arinta wada of course dawladda Ethiopian abiiba wada ee marka waxa soo dhan laakiin waxa wada xasan sheekadiisina ku soo kaatoon memorandum of understanding ku abiiha ka baxo arintu inta wiik bilaari wuntay marka dhamaan tii waan idin salaamay awe barnaamijkan sadaba soo qayb gasheen oo jeedadeen anagu waxa weeyo in afkaar iyo aralays la isweydaarsado haduu xagayga khald ka dhacayna raali ahaada anu inta badan ma hadlin baa yaan Cabdirsaad ba barnaamijkan aad u daadinay intii dambe marka aad baan idin salaamay insha Allah marka mar labaad baan isbaqal doonaa waad salaamintina ama saaran aad baa maasantahay dhamaan intii dhageysatay aad baa maasad waxaan codsanayaa walaalayaal waxaan codsanayaa arintan walaalayaal yaan la arintan arin ma ahan si sahlan yani dadka Soomaaliyeed ay uga maaragtay uga maagi karaan oo arin dhibaato leh dad Soomaaliyeed baa isku dhamaanaya Soomaalida waxa ka muhiimsan anuu mar walba waan dhahaa bas raalo waxa ka muhiimsan islaamnimada dadka islaaynaya oo isku dhamaanaya dad muslimiina way imagine qiyaas saddex kun oo dhalinyaro oo muslimiin ah Soomaalnimada waxa ka muhiimsan dhiga muslimka wadaadanaya hal qof oo muslim ah oo dhinta oo si xaq darro ah ku dhinta ayaa adduunka iyo wax dhexyeelo dhan ka daran marka in la isku daawado oo aan meel looga soo wada jeesan qofka gar daran islaamku wuxuu na farayaa dad muslimiina ay dagaalaan in la kala dhex galo dhinac diidana dhinac looga soo wada jeesan qof kasta oo Soomaaliya morally waxa saaran diiniyan waxa saaran cidda gardaran inuu farta ku qoyrada adaa gardaran adaa u socda qof kale deegaankiisa dhulkiisa cirdigiisa adaa u socda marka nimankani ma joojinayaan colaad ma joojinayaan haday soo qaadaan dadka Soomaaliyeed waa inay meel uga soo wada jeestaan ani taas aan faray qofka aan awoodin hata marka uu yiraahdo inuu hadlo oo yiraahdo colaadan hebel ba gardaran hebel baakar daran si aan aakhira ilaah subhanahu wa ta'ala markii aan ilaahay hor istaagno aan intaas ay noogu noqoto xujo ilaahay subhanahu wa ta'ala hortiisa aan dhahayno ilaahayo intaas aan awooday inaan dhaho intina waan iri marka waxaan ku soo gabagabeynaya walaalayaalow maadsantihiin dadka soo codsanaya waan ka xumaa waqti badan baan ku jiraanay waqti ma bayitaay ilaahay waxaan ka baryaa qoladaas iyo jiyo ilaahay waxaan ka baryaa dadka Soomaaliyeed ee deegaamadan ka soo jeeda nimankan askarta ay ka soo jeeda ee aaminsan fikirka ah iyo aadan tagayna oo waxaan ku tagaynaa 100,000 sida hadda walaalkii mar hore hadlay uu lahaa 100,000 haday naga dhimanayso waa tagaynaa buu yiri moqti markaan ka codsanayn waxaan Ilaahay ka baraynaa eegana Ilaahay inuu waafajiyo khayrka iyo wanaaga iyo maaragtay dariiqa wanaagsan inuu waafajiyo nimankan askartaana bas aralo aanu mar walba waan dhahay anuu shacabka ma eedeey dad halkan ka hadlay shacabka eedeynaya arin masiibada dulka qoyiga Soomaaliyeed haysta nimanka askartaabo ka iimaanaya nimanka jabhada ahaa nidaamka hor la dagaalamay iyo dagaal ahli dulkooda ka riday dadkoodi caruurahoodi dabka saaray haddana dad kale iyo caruurahooda dabka isku saaray marka waa maasantiin I hope ambas arale inaan insha Allah taala annaga aan iskindi waajibkeygi walaad marabno dulkaaga joog dadka dulkooda u dhaaf oo ku abhinayaan argixisa joogta la argixisa ma joogto maala asaarad caawa hadii qofka soo Soomaali ugu tagaya dadkii deegaanka iskal hadaa diido
هداد دي دمرك دونكو اللايف مرهو روان إيري ومودرين تكنيلو جيبالا مري والا دوبا يا دقالك وحالوكو كينا يا أدو كباها قعماكو وين حقه كاهيلي حقه ما كاهيلي قفكي دولمي سمييه وحالكينا يا اللايف نوعو دونا بهاد قفكو دونا بهاد دلعو دونا بهاد قفكي قفك لدولمي ومدي ومدك لدولمي سو حالكينا يا اللايف يغو قعماها قوة كباها مركو لاليالو ولادان هلقو هرتقو وليبا سي خاصة دادك إخو سيس هلقو هرتقو هل استاجيو اللي رسو ماليه نقام قوضو هلقف نفتي سحتاب إني عيال عيال نوغا بحضر وقتي أنا المرينو وعلا دفر بضان سيدها تعاون كايجيسك أفريكا كسوة السعودان قوميات كو يسريح ريحيان دولدو يسريح ريحي حتى هلقف وصو ماليه نقام قوض قفكي ديدة سو ماه إلهي وحان كبرينا إنو هداد ديدو وعد كهرتي ما دو ومدى مسلمة ليك يدن عبد الله يستو إلهي إنو خبط ساسا إلهي كبرينا مركو ما تسنتينا باسعر هالا أدبان كاقام هاد علنية دمان انتن لغي ستي انتي هذا شيء وحان لينا هاي وحاكا كدعي وحي خيرنا